waxaan ku soo gabagabeynayaa nimaan wagi hamiyin habeen ku riyoon kursiga hanaankii dowladnimo hubqaadkiisii lahayn hibana rabbigay u siin dalkiisa inuu hoggaansho halbeega ujeedadiisa hankiisu mid liita yahay inuu hanti meel dhigtiyo balood hadafkiisu yahay haddii laga dhigo hoggaan miyuu ummad hagi karaa waa maya waa maya baan leeyahay warkana inuu hoggaami kari maaye ayuunu meesha ka tuun rabaan kusoo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.